حسكا سدح دمي مالينتا الصحافة دا الدونكا ايا لغو قبطي مقالة مقتشو وحانا كسو قيب قلي مناسبة دا حسكا وزيرو كاترسان حكومة دا فدرال كا سوماليا مسوليين كسعوتي سفارة دا همريكان كا اي انجريس كا وردا عالمي كا ورر كاميدو كا افريكا مسوليين تا ورباهين تا محلي كا صحافيين ايو مرتشرف كلي ورر كا صحفيين تا قرن كا سوماليات اي نسو كا ايا سوق بانقابي مناسبة دا دبال دقا مالينتا الصحافة دا الدونكا هل كوليغا سند كان اياها صحافة دا ايا ميرها الدونكا صحفيين تا او وجه يا ديباتوين كا ديغانكا وحاسيق تدير لغاها اللي ان ورباهين تا اي كهدا شو يزبدل كان عملا دا ايو قطرها ديغانكا وغورين مناسبة دا ايا وحاكا اللي عمر فاروق عثمان حوغيها قود اي اوروكا صحفيين تا قرن كا صوماليا دا نسوجا كاسي او كاقم هاد اليا سفارة دا مرايكان كا اي صوماليا كوغا عنسين تنصج حسك مالين تن عالميغا اي صحافة دا دونكا To welcome you everybody for this World Press Freedom Day symposium and I would like to thank the US Embassy here in Mogadishu in partnering with the National Union of Somali Journalists to organize the national commemoration of the World Press Freedom Day here in Mogadishu. Chanel Dixon oo ka socday safaaradda Mareykanka iyo Michael Niria Bernakise oo ah safiirka UK ee Soomaaliya iyo ergeyga midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda kuwaasi oo muujiyay sida ay uga go'an tahay in ay yareeyaan saameynta xasilooni darrada ah ee isbeddelka cimilada iyo ilaalinta saxaafadda xorta ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in doorka saxafiyiinta lagu daro arrimaha muhiimka ah sida waaritaanka deegaanka Soomaaliya oo caqabadaha ay ka mid yihiin abaaruhu ay ugu sii daraan haqab-beelka cuntada iyo barakaca. Warbaahinta xooggan ayay sheegeen in muhiim ay u tahay wargelinta muwaadiniinta si waxtar ay u yeeshaan. Saxafiyiinta waa inay helaan cilmiga saxda ah, ayay yiraahdeen. It's an honor to be with you to mark World Press Freedom Day under this year's global theme, A Press for the Planet. Journalism in the face of the environmental crisis. I extend my gratitude to Mr. Omar Farouk, Director General of the National Union of Somali Journalists, and his team for organizing today's significant event. I also thank all of our partners for joining us today in demonstrating their commitment to both mitigating the destabilizing effects of climate change and protecting a free and professional press in Somalia. As everybody knows, Somalia feels the worst impacts of the environmental crisis. It's one of the most vulnerable and exposed to climate change of any country in the world. So it's crucial that the role of journalists in this space is made as free and fair and transparent. On this World Press Freedom Day, I encourage Somali journalists to prioritize information and news that educates the public about sustainable solutions to climate change in the country. By raising public awareness about ongoing environmental protection initiatives, the media will become a powerful tool to drive social change. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ay ka go'an tahay taageerada shacabka Soomaaliya si ay u helaan mustaqbal waara, nabad iyo barwaaqo. Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdul Qadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la kordhiyo aqoonta saxafiyiinta si bulshada loo gaarsiin lahaa xog ku dhisan aqoon. Bulshadeenu waa bulsho runtii aad iyo aad u hooseysa waxbarashadeeda, marka waxay u baahan tahay iftiimin xooggan ayay u baahan tahay, ama hantideeda ha noqoto, ama mustawaheeda ha noqoto, ama xataa in laga qayb qaato oo dadku waxbarashada laga qayb qaato. Inaad dib isu weydiisaan maxaa adigu ama hay-addaada saxaafadeed ay ku kordhisaa waxbarashada. Waxaan jeclahay ugu dambeynta inaan saxafiyiinta ku bogaadiyo oon kula dardaarmo kow, in la socodka bulshada ay aad u xoojiyaan bulshadu tii hore maaha, labo, inay kor u qaadaan garaadkoodii aqoontooda. Dadku hadda way soo dhaafeen in iska kaa dhegaystaan ama raadiyo hebel baa sheegay ama wariyo hebel baa sheegay waqtigii la dhihi lahaa. Waa la soo dhaafay dadka aqoon badan oo aad moodaysa inaanan lahayn ayay leeyihiin,
sidaa daraadeed kuma dhageysanayaan sidaa aad u filayso inay kuu dhageystaan ama waxa aad sheegayso inay kuu qaataan sidaa daraadeed aqoontiina iyo xirfadiina iyo kartiina aad kordhisaa aad baan u rajaynayaa ururada nusod iyo kuwa kaleba inaan iska kaashano sidii aqoonta saxafiyiinta kor loogu qaadi lahaa wasiirka deegaanka xukuumadda federaalka ee soomaaliya khadiijo almakhzuumi ayaa sheegtay in wasaaradda ay qaaday tallaabooyin dhowr ah si loo ilaaliyo deegaanka ayna baahi weyn u qabaan in warbaahinta ay door weyn ka qaataan ilaalinta deegaanka geedka dhibaatada ee leedahay la jaritaankiisii aaday halis noogu tahay waxaana keena isbeddelka cimilada iyo roobabka la-aanta arrimahaasa ka mid ah marka waxaa u baahanahay arrimahaas inaad naga qayb qaadatiin sidaa kale ogtiin waxay tahay wasaaradda waxay joojisay arrimaha bacda oo one time use-ka arrimahaasna waxay tahay dhibaatada ugu yahay deegaanka waxyaalo badan way jirtaa oo sharciga yeela sheegaayo ina la joojiyo dalka iyo dhibaatada ku tahay taasna qayb weyn aan nagala qaadan kartiin saxaafadda dadkiin Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah